17 سنة أيوة جرا وحنا كسر دعاء دواخة وبريشة كنا وجود بينا لوبا هي نقصد هي سفودية ليك نهلا تياري دكتور دكتور أكو بريا ويلكي يجود دالة يبت بادية إله واحد بتبادي كري ويلكي يجود دالة يبت بادية بريشة نين كوس مينينا وحير إذا كنا هقولي ويلكي ولا الكاغ هو بتبادى استجي هقولي استجي ادي قامس دروك ما حد عدن ليرو كان سيدو يهينا سوسان حالة ده كورما مكتبتها كجرة مركان مقلوانا حي هذا اي سيهين دكتر كمحودة حي ويفي عيني دخاتير توح ميدة هنا ايشيغا adiga ma bas yahay Allah wuxuu jibuub yahay adiga ma bay yahay Allah yaba wardal yara waxan kaaga dhigna maamulo darbiyada ka soo dhacaan dabaqada ka soo dhacaan way dhamaanayaan maxaa sameeyaysa balaay salaaxib weyn maxaa ku tooranta ishaq bila aadan ma tahay noocada adiga war xayawaan xayawaan la tama ku dhabo ku jira kala ka sii balaay wuxuu ku bariya isdaji wuu ku bariya bas inta noo weeke bis wuu ku bariya abe madan aakif wuu ku bariya aniga inay aminta isku day aniga bukum fikirin waxa soo kale inay dhacayaan adiga xitaa hada ogaan lahayd wala yaab lahayd nin maskaxdiis shaqeeyay maxaa saqadiga ii sheekbal wara ilma hada dad ma hadki khabtay ii sheek ma had saqabtay adiga hawshan ma hadtay ma taqala ma taqala suma adiga inu wax gaar ku duceyso waqtiyada lama joogay istijo ku bariya wali iskuul kuma idan tagin miya waye abikay olchano isoo sheego sida wax u jiraan waan walwalaya okay okay waan dabinaya hadaba ilaahay iyo alkana sabarsi dhibaatay wax dhexda kaga jiraane alxamdulillaah qeyr soo ma jiraan maxaad u timina misanaagna tukaan ka soo burburiyay ayaa adigana ku soo eriday ilaahow aan sabar ku weydisaa yaa buuay orhan maxaa kugu dhacay xishoon maysid miyana wareegde damiirkaaga dhageysan maysid miya markaad waxa sameeyneysid atma xishoo heysid miya macna waxyaama aad ku hadleysay oo maala yacni aad sameeyneys wax fiican miya ii sheeg baan markii ilaahay xishoon aad xishoonayaan adiga dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ku kacday maad ka xishootidna marka hore maxaad sameeyneysaana alaabteedan qaado ee waan baxoya waan baxayaa ah haa waa baxoyaan ku dhahay alaabteedan qaadaha waan iskaga tagaa si aan wadiyaaga mar dambaan u arkin imaala yacni aad sameeyays meeshaan waa isaga tagaa ma joogi kari waa tagaysaa soo maaha isug hadaba qabso qarmuunkaaga iyo urkaaga waryaahe calaladaadana naga ururso ilaahow adan sabar ku weydisaha gurigan wadna xanuun asoos igu dhaceen le inaan ka baxo ilaaha ii kaso waad arki doontaa mudane orhaan oo ta kugu dhacda caruurtaydana anigay garabkayga yihiin teeda kale xitaa ciyaalka adeerka u ahayd ma aragtay anigay garabkayga taagan yihiin qofku imaahay mal maxaa ku hadloosaad inaad iga tagtay ciqaabtay leedahay waad arki doontaa anay qof dartiisa ma kaaga tegin wax walboo dhacdaa sabab u ah inaan ka tagan adaa sabab u ah orhaan albaabka haddii aad ka baxdo gurigan dib dambe uguma soo noqonaysid dhagahaaga taa ku dhibci baan ku guuri soo noqon maysid war naga tagna allah kugu taalin waa igu soo noqonin ilaahayo ilaahayo waadan kugu dacweeyey ninkan ilaahayo waaday aragtaa dhibaatadan ku jiro shigeek soo baxayaan ma qaan ilaa hadda lama shiin anaga wali waan sugeyn waxaan sidee ku dhaceen aniga wallahi waa aamin la ahay sidee ku dhaceen laakiin ma aqaan aniga maktabadaaba ku jiray sidee wax u dhaceen ma ogi duruk hooyo ninkeega hooyo wiilkeyga masiibadan maxay tahay dhacdayna maxaa dhacay hooy anaga xataa waxba kama oga midaan mana fahminteeda kale suusan iyo kaan way isdagaalayeen
معناها لفظ اسكو قيلنا انا كسو جيسني وان لا يابني سوزان او هذا كدب لفظ ماشي كرعي كسو دهن حالة دانا نقلن سيداسان اسبتال كو كسو ودنا نقل او لبادنا سيين هاد ايه كم حالة سو شيغي لفظ اوبريشن ايو كجران وحكالو ديري كما اوغينا نقل way fiirnaanayaan labadoodaba operationka way ka soo baxayaan waliba ayagu caafimaad qaba aniga oo mid seenay misnaay way fiirnaanayaan wana soo baxayaan habeenki difka dhacay darteed ayay u doodayeen soo ma aha rofiana nakura ay soo baxna wada مكاية عاكف واكو بريا أرنت أسميني ده واكو بريا هذا الكاس ميسكوه السنين ده كان أمبراس قده ده يقوصو الشيء سان إدين دفاعا أسمي سيدان ويري سيان ولا شيء ده الدفاع درته دان أسمي ويري سيان فملكيغو الدفاع درتو دان واحد اسميه يري هذيك قفل بيته النفط هذا جعل هذا محطو دباتيسا قف نوعي اياتا عاكف مصيبة والبيت قفل بو هذيكو كجعل محي اسوك قارتار طوان لي يابنا عاكف انيق مداس هذيك ننوعي اياتا عاكف مريم هاد امس الروفيان كي انده وينا ميران كدوا كبريا وجلف كاسو ولي قف ايا مقلا ميات كسي مرقون ايسا هذيك مداس ميا مرقود هذا وكو بدن عاكف oo aniga in leh maqlina ka baqay meel kula taadiga doqon yahay aniga in leh maqla ka baqay maayo in nolol kale tahay in ay burburto ayaan diidanahay aniga intaan ka badan darteeda nolol kale in ay u burburto aniga ma diyaar u miyihi marka waa ku baryahay xaqif ma la socotaa dad badan dhimashadooda ayaad sabab u tahay waa ku necbahay caakif aniga waan ku necbahay adiga oo kaale nolosheeda inaan ku qanacsanaad baad nolaysaa nolosheeda anaaba karaahsadayba marka waan dhibsaday waxa gudaha ku jira waa aniga cunugeyga waa aniga dhiiggeyga waliba darteyda ayuu gudaha u jeefaa ma waxa kula taa nolosheeda ku qanacsanahay nacala nolosheeda ku taal waxa nolosheeda ku qanacsanahay mala waa necbahay nolosheeda ifka nolosheedaan u nacay aniga maxaa yeelay waa dulmi socda nolosheeda ha كيف بس عيك صوري تولين مصابحين مداس نورمال ميانا أنا مداس ما أقانو مركا قار انت يسو قابلن لدو حاوناكس إن اسك ليراتو سيدان اسك آتو وحان شيك أنا مو أقانو با. نولوشي دو وحي هسوسان هالك صاحبا يشتي فصل كواد أين سل دينين لبدينا جاري الدقالنتين هذا نوتي شي سنسو مع المدينة بقول مليون وجر ما الما عندهم حرير كانوا وحماده لكن أنا قدرت إذا يكون عدو حيالة صودا أنا قمع مالمي ودن بيو أسفان زنين حالة دين نوي وان زنيت أنا قمع سوزان حرير ونكسنا قد حي سوزان هادي عاف ما دعيك سوكي عن محادي عكرانا ما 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 يوحكو دعايا مالها ويفعنانا السايدة نيدا لا غير وشيقا دي ترتيب تجي نبدو دو ويفعنانا وحسو قارا يا مالان عبسي ديسك دادي